Ololahani isxilqaanka ah ayaa ah xarumaha qadiimiga ah ee danta guud. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kale ee dalka ayaa ka qayb galay ololahani isxilqaanka ah oo dib loogu dhisayo maktabadda qaranka ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ka qayb galay ololahani isxilqaan ayaa ka hadlay. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa isla markaana waxay soo aadeen barnaamijka isxilqaan, waxaana maanta ay joogaan maktabadda qaranka. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waa wareeggii 18-aad ee ay ka soo qayb galeen oo barnaamijka isxilqaan. Halkan joogno hadda aan ka muuqano waxa waaye maktabadda qaranka. Maktabadda qaranka oo ah il muhiim u ah waxbarashada iyo tayeynta cilmiga Soomaalida. Marka wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda ayagoo shaqadooda gaarka haysto ayaa haddana waxay qabtaan howlaha isxilqaan. An raxiim anigoo magacaygu saddexan yahay Cabdiqadir Cabdullaahi Ibraahim Catoosh, kana mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaa joognaa maktabadda qaranka wareegga 18-aad ee isxilqaan. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxaa farxad u ah inay ka qayb qaateen barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ugu talagalay shaqaalaha dowladda inay isxilqaan ay ku dhistaan goobaha muhiimka ah. Magacaygu waa Cabsan Kus Xasan, waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Waan sharaf ay ii tahay in markii 18-aad aan qayb ka noqdo barnaamijka isxilqaan. Sharafna ii tahay inaan qayb ka dhiso qayb ka mid ah taariikhaha waddanka Soomaaliya sida tiyaatarka qaranka, madbacadda. Isudugaha ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka ayaa sheegay in door muhiim ah ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, gaar ahaan meelaha hadda ay ka socdaan ayaa ka mid ah maktabadda qaranka. Maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kaltankoodii ayaan saas ku yimaadeen. Runtii waxaa farxad noo ah marka inay mar walba ay noo yimaadaan kaltankoodan ay ku yimaadaan shaqadii la yaqaanana ay ka qabtaan isxilqaan. Cududooda iyo xooggooda ka sokow waxay ku bixiyaan, codkooda ayay ku bixiyaan isxilqaan. Maalin walba waxaa nala jooga tiim wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda warfaafinta dhammaantood. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha badan ay maalinta isxilqaan ay bilaabeen ilaa maalinka maanta ay u baahinayaan. Maalin walbana ay noogu soo diraan halkan wariyaal caalami ah oo runtii aan jecelnahay, oo barnaamijka si fiican u daadihiya, oo sharaf weyn ku leh barnaamijka isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hore ugu dhawaaqay ololahani isxilqaanka dib loogu dhisayo dalka ayna ka qayb galaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.